مدحوينها الدولة الصومالية أو كرميرة قيبة كمدة حروين كأي دقيهين عيدة مدى الدولة الصومالية لها وزيرة الصومالية أو كونا كي أشي هذا الكيدوان كصوبح الدولة بريتن أكوها دنا إن لغيا وإن غرحيا إكدا عان قدها مقالة مقدشو دولة جبوتي أو ديكور جيسي دولة الصومالية كلن لوغو سو هورجي دي شركة كسوحونا يا مقالة كسماية يا مامول كلوغو سمينة يا جبلان أو كدعي مقالة لندن إذا مدى بوليس كاي مقالة قال كعيو كور بحية هورقلا إيكا فوليان مقالة سي قال كعيو روباب قسارة جيستي أو كدعي دك مدى بلانبلا يا قبل كقل قدود مامول كا سبورتيكا يا قبل كبنادير أو فافاهين كبحية هابكا يوسعونا يا نعيارها قبل كبنادير dood cilmiyeed looga hadlayay saameynta ay leedahay qaaxada oo lagu qabtay magaalada Muqdisho qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo faahfaahin ka bixiyay sida ay u arkaan hadalkii dhawaan ka soo baxay dawladda Britain ee dadkeeda looga digay inay u safraan gudaha magaalada Muqdisho ciidamada ka tirsan maamulka qaatuma state oo tababar lagu soo gabagabeeyay qayb ka mid ah deegaanada ay maamulaan maamulka qaatuma state iyo wararkii ugu dambeeyay ee waddanka Britain qodobada iyo qodobo kale ba xilligan waxa u diyaaraa wariyeena Leila Cismaan Maxamuud oo ku sugan studiyaha magaalada Muqdisho qadaracaysi kadib u diyaar garooba بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا الكسر وهذا ورك تي في رويال وإذن كي ما أنا يحرنتي سما قال هذا مقدشان يقول لي عثمان محمود أي أنا ورك يدين أخينا يا madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kormeer ku tagay qaar ka mid ah xiriyaha ciidamada dawladda ee ku yaala magaalada Muqdisho wariyahayaga mulka Xasan Xayle ayaa warkaan faahfaahinaysa Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ay wehelinayaan taliyaha ciidamada xoogga dalka taliyaha ciidamada booliska ku xigeenka wasaaradaha gaashaandhigga arrimaha gudaha iyo saraakiil ka tirsan ciidamada booliska AMISOM ayaa maanta waxay kormeer ku tageen xariyaha jarnaalka haye iyo xarada xalana oo toobar ay ugu socdaan ciidamada booliska oo si gaar ah loogu toobarayo in ay sugan amaanka gobolka Banaadir madaxweynaha ayaa markii uu gaaray xariyahaasi waxay ciidamada soo bandhigeen geeda kacyaar iyo salaan sharaf ay u saarayaan Xasan Sheekh Maxamuud xerada jarnaalka haye oo madaxweynaha si weyn loogu soo dhaweeyay ayaa markii uu gaaray waxa lagu soo bandhigay heeso looga hadlayo waxtarka ciidamada qaranka ay leeyihiin taliyaha ciidamada booliska Shariif Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya kula hadlay xarunta jarnaalka haye ayaa sheegay in ciidamadani la barayo baarista dambiyada iyo ciqaabta Soomaaliya ee difaac nafsadeedka xaaladda ay ku sugan yihiin ciidanka oo halka laga soo aruuriyay oo lagu magac daray birmaka booliska Soomaaliyeed warbixintaas waxaanu dhaafayaa wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee mudane Xasan Jabaana asaga warbixinta faatiiran ah ee xaaladda ciidanka ah iyo tababarka sida uu socdo maalmihii tababarka ay qaateen iyo intii ka dhimanba sidoo kale ku xigeenka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee amniga qaranka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dhankiisa warbixin siiyay madaxweynaha ayaa sheegay in ciidamadani ay tababarayaan saraakiil Soomaaliya feenay 876 ayaa ka soo raadab lakoonkii waxa kurtay ku tala galnay 200 oo naga dhimanay ciidanka Jabuuti joogo 200 inuu ka dhimeeyo dhasaas iyo kuunka naga xarunta halkaan 876 waxa waaye ciidan hufan nadiif ah aan wax balwada aan lahayn sida ku talagalka uu ahaa tababarka waxaa siinayay ciidamada Soomaalida kantan baraatikada gaarisa noqoto jimicsiga noqoto Soomaalida bixinaysay kantoorigan waxa badankood waxa bixinayay ciidankan oo walaalaheena Orion African booliska Orion African Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo khudbad dheer jeediyay kormeerkiisa kadib ayaa sheegay in ciidamada noojeedka loo toobarayo uu yahay xasilinta amaanka Muqdisho isla markaana uu ka rajeynayo in ay gudan doonaan waajibaadkooda ay agwaanintuna amni aanay ku seexanin oo aanay dareemayn in ay ammaan haystaan oo ammaan ay ku jiifaan hore u sii socodkii marka maxaa macnaha uu sameynayaa waa midaas military ahaan
iyo ciidan ahaan dagaalkii dagaal ahaa baa lagu guulaystay. Inta dhammana ilaahay idankiis waa lagu guulaysanaya. Haddii alla yidhaah waa inoo muuqataa in la guulaysanayo. Laakiin mas'alada taagan waxay tahay guushaas sidee loogu bedelayaa hadafkii loo dhintay loo dagaalamay aheeday dalkan inuu nabad gaaro amnina helo. Qof haddii uu murqo waaweyn yahay oo murqo uu leeyahay xoog uu ka muuqdo laakiin madaxa uu ka jiran yahay, jirkiisa inta kale waa caafimaad qabaa, xoog badanaa ka muuqdo, murqo iyo jir dhisan ayuu leeyahay laakiin madaxa ka jiran, madax hadduu ka jiran yahay qofkaasi muxuu qaban karaa? Maxaa macnaha uu yeelanaya? Macno ma yeelanayaa qofkaas oo maxaan ku yidhaahdaa awooddaasi ma u muuqanaysaa, korkiisa ka muuqatahay mid waxtar leh oo wax soo saarta ma noqonaysaa? Xaqiiqada dhabtaa waa maya. Kormeerkani uu ku gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xerooyin ka mid ah xerooyinka ciidamada qaranka ayaa imaanaya xilli loo dabaaldegayo xuska maalintii la aasaasay ciidamada xoogga dalka oo ku beegan 12 Abriil. Mulka Xasan Xayle, Royal TV, Muqdisho. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Waxay kaga hadleen hadalkii dhowaan ka soo yeeray dowladda Britain ee ku aadanaa khatar ku soo wajahan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan arrimaha xaaladda dalka Soomaaliya. Cabduqaadir Carab ayaa warkaani faahfaahinaya. Kulanka golaha wasiirada ee maanta ka dhacay Muqdisho ayaa waxaa shir guddoominayay qusimaha ra-iisul wasaare ahna wasiirka garsoorka iyo cadaaladda Cabdullaahi Abiyo Nuur ayaa intii uu socday kulanka waxaa warbixin looga dhagaystay wasaaradda arrimaha gudaha isagoona ka warbixiyay xaaladda ammaanka ee dalka uu marayo. Waxaana sidoo kale isna warbixin laga dhagaystay wasiirka maaliyadda isagoona ka warbixiyay saddexdii bilood lasoo dhaafay miisaaniyaddii ku shaqaynaysa dowladda ayaa markii uu soo gabagabobay kulanka wasiirada waxaa saxaafadda uga warbixiyey wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdishakuur Cali Mire. Qodobo badan oo la xiriira arrimaha dalka iyo howlaha dowladda ayaa goluhu ka hadlay. Waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka oo warbixin dheer ka jeedisay xaaladda guud ee amniga ee dalku marayo iyo gaar ahaan kan caasimadda magaalada Muqdisho. Wasaaradda oo tilmaantay in guud ahaan nabadgelyadu ay fiican tahay, ciidamada amniga iyo hay-adaha qaabilsan ee amniguna ay sida caadiga ahaydba u wadaan dadaalladoodii la xiriiray inay xaqiijiyaan amniga, ana ayna labalaabaan howlaha lagu sugayo caasimadda iyo guud ahaanba dalka. Dhinaca kale, golaha wasiiradu wuxuu warbixin ka dhigeystay wasaaradda maaliyadda iyo qorsheynta oo keentay warbixin la xiriirta miisaaniyaddii saddexdii bilood ee u dambeysay sanadkii 2012-kii. Miisaaniyaddaasoo ay ahayd emergency loo sameeyey waxay soo celisay report back ama warbixin la xiriirta miisaaniyadda saddexda bilood emergency-ga ahayd, dakhligii soo galay, sidii loo qarash gareeyey, actual-kii soo galay. Golaha wasiiraduna warbixintaas way ansixiyeen. Sidoo kale Cabdishakuur ayaa waxa uu soo hadal qaaday hadal dhowaan ka soo baxay dowladda Britain oo ahaa in muwaadiniinteeda ay uga dugeysa Soomaaliya tagisteeda aanan la isku halayn karin ammaanka Soomaaliya. Waxaa la soo qaaday saad ogtihiin in dhowaan dalka Ingiriisku ay soo saareen digniin la xiriirta muwaadiniintooda u safraya Soomaaliya ama imaanaya dalkan inay amnigooda ka taxadaraan. Digniintaas ayaa goluhu waxay isla garteen inay tahay wax caadiya in dowladuhu ay muwaadiniintooda u digaan ayna dowladda Ingiriisku xaq u leedahay inay muwaadiniinteeda u digto, balse aysan jirin khatar weyn oo keeni karta in aan la imaan caasimadda ama khatar amniga muwaadiniinta sheeye iyo kuwa muwaadiniin Soomaaliyeedba khatar weyn gelin karta. Wax ka bedelin waxyaabihi dhici jiray oo hadda aan ognahay oo aan leenahay waxay kalifayaan inaan caasimadda la imaan ama taxadar gaar la qabana ma jiraan. Laakiin mar walba hay-adaha annagu amniga maahan only taas keliya maaha, laakiin mar walba waxay ku dadaalayaan inay amniga muwaadiniinta iyo caasimadda ay xaqiijiyaan. Khatar weyn hadda aan ognahayna ma jiro, wax walbana waa under control ama waa xaaladu waa caadi. Hadalka ka soo baxay dowladda Britain ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ay tahay Muqdisho nabad. Cabdiqaadir Carab, Royal TV, Muqdisho.
madaxweynaha maamulka galmudug cabdi xasan cawaale qaybdiid ayaa maanta kula la qaatay ganacsatada magaalada gaalkacyo sida warkaana uu ku faahfaahinayo wariyahayaga magaalada gaalkacyo calimahad ibraahim kulankan ay wada yeesheen madaxweynaha maamulka galmudug cabdi xasan cawaale qaybdiid iyo ganacsatada maamulka galmudug ayaa maanta ka dhacay magaalada gaalkacyo ee xarunta u ah gobolka mudug waxaana kulanka intiisa badan looga hadlay sidii ganacsatada ku nool deganada maamulka galmudug ay u bixin lahaayeen canshuuraha islamarkaana ay ula shaqayn lahaayeen maamulka qaybihiisa kala duwan ayadoona sidoo kale kulanka ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka galmudug sida madaxweyne ku-xigeenka galmudug cabdisamad nuur guleed afhayeenka baarlamaanka xasan maxamuud hayl iyo sidoo kale labada gole ee maamulka cabdi xasan cawaale qaybdiid madaxweynaha maamulka galmudug oo kulan kadib wareysi gaara siiyey t v ga royal ayaa sheegay in ganacsatada uu kulanka la qaatay ay isku afkarteen inay bixiyaan canshuurta markaana dowladdu ay dhowaan bilaabi doonto waxaa weye shaqo badan baa ka socota oo maaragtay magaalada kaankacyo kaankacyo galmi waxayna runtii maadaama aan horay aan loo qaadi jirin waxyaabaha canshuuraha dadka ku waajibay si wixii arrimihii bulshada iyo waxbarashadii iyo muxuu caafimaadka iyo amnigaba wax looga qabto waxaa daqiqaasab noqotay oo lagama maarmaana haddee nidaamkii in la qaado si arrimahaas wax looga qabto in la qaado canshuurihii si marka canshuuraha loo qaado maadaama aan horay si rasmiyada canshuur aan weligeed loo qaadin waxaanu ka shaqaynaynay kow bal dadkii inaan wacyigelin siino marka labaadna bulshada in lala tashado oo qaybaheeda kala duwan iyo arrimahaas maaragtay sidii ay dadku tala midaysan oo tala wadareed ay reer galmudug u qaadan lahayn meel fiican bay maraysaa galabta u dambaysana waxaan halkan kula sheegnay guddigii maaragtay ganacsatada dadkii ay soo xuleen kulankan ayaa imaanaya xilli maamulka galmudug uu doonayo in dhammaan deegaanada uu ka taliyo uu ka bilaabo qaadista canshuuraha oo aan ka naqangelin maamulka galmudug tan iyo markii la dhisay calimahad ibraahim telefishinka royal magaalada gaalkacyo ciidamo ka tirsan maamulka khatuma state ayaa maanta tababar loogu soo gabagabeeyey magaalada laascaanood sida wariyahayaga magaaladaasi uu warkaana ku eegaya cutubo ka tirsan ciidamada militaarka maamul goboleedka khatuma state of soomaaliya oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay tababaro u wadeen saraakiisha ciidamada maamul goboleedka khatuma state oo ay soo xidheen tiro ka mid a ciidamada maamul goboleedka khatuma state of soomaaliya xidhitaanka tababarkan lasoo gabagabeeyey qaar ka mid a ciidamada militaarka khatuma ayaa waxaa ka soo qayb galay in badana ka mid a mas-uuliyiinta maamul goboleedka khatuma oo ay ka mid ahaayeen wasiiro qaar ka mid a golaha dhaqanka xidhitaanka tababarkan loo soo gabagabeeyey qaar kada ciidamada militaarka khatuma ayaa waxaa ka soo qayb galay in badana ka mid a mas-uuliyiinta maamulka khatuma oo ay ka mid ahaayeen wasiiro iyo qaar ka mid a golaha dhaqanka iyo weliba saraakiishii tababarkani fulinaysay tababarkani ayaa waxaa soo xidhay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga maxamed ducaale cali oo isagu warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidamadani dhammaysatay kooraskan tababarka ah ay sida loogu talagalay uguna macquulsan u gudan doonaan howlahooda shaqo waxaana hadalladiisii ka mid ahaa maanta aanu isugu nimid si aad arkayseen in aanu xidhno tababar ciidan oo muddo socday ciidankaas oo ka tirsan cutubyada ciidamada khatuma state of soomaaliya aanu tayeyno ama qiimo u samayno ciidamada khatuma state kuwaas oo diyaar u ah xoraynta dhulkooda aan intaa ugu daraynaa geed walba iyo gegi walba iyo tog walba iyo buur walba waanu joognaa laascaanood baanu joognaa xudun baanu joognaa yagoori baanu joognaa intaba waanu joognaa gudaheedaanu joognaa u hoyannaa ku jirna seexana abaabul ka wadna hawla hawshuna ka socota sidoo kale waxayana madashaasi qayb ka ahaa qaar ka mid a golaha dhaqanka maamul goboleedka khatuma state of soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen garaada cabdisalaan xasan maxamed iyo ugaas cabdilaahi ciise nuur oo yana madashaasi ka hadlay waxaana u dhigan hadalladoodii sida tan oo tayadiisu
iyo dareeskiisu iyo muuqaalkiisuba uu sidan yahay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaannu kala soo qayb galno xiritaanka dafcadda tan tababarka. Aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ay farxad weyni tahay goobtan aynu joogno, iyagoo madax dhaqameedadeennii, qoorteennii, maamulkii, wasiiradii, dhammaan aanu joogno. Waa markii ugu horreysay cutubba ka tirsan ciidamada maamulka qaatumo loo sameeyo tababar noocan oo kale ah, loona qaybiyo qalab ama saabka ciidamada oo dhammaystiran. Xayir Cabdidaahir Axmed Xayir, telefishinka caalamiga Royal, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka. Munaasabad ballaaran oo ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda Soomaalida ee u k oo looga soo horjeeday maamul sameynta Jubbaland ayaa ka dhacday halkaasi. Maxamed Cabdi Cali Daacad ayaa warkaani faahfaahinaya. Munaasabadani oo ahayd mid aad u ballaaran, isla markaana ay ka soo qayb galeen siyaasiyiin, culimaauddiin, aqoonyahanno, waxgarad, haween, dhallinyaro, ayaa waxay ka dhacday bartamaha magaalada London ee waddanka Britain. Waxa uuna ahaa kulan lagaga soo horjeeday maamul sameynta Jubbaland ee haatan shirkiisa uu ka socdo magaalada Kismaayo. Waxaana soo qaban qaabiyey dadka u dhashay koonfurta dalka Soomaaliya, waxayna sheegeen inay aad uga soo horjeedaan wax waliba oo ka soo baxo shirka looga fadhiyo in lagu soo gabagabeeyo magaalada Kismaayo ee lagu wado in lagu aasaaso maamul goboleedka Jubbaland. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa: aniga oo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada iyo magacayga, waxaan idinka mahadcelinayaa idinka oo ka soo tegay caruurtiina, guryihiina, shaqadiina, inaad halkaa nagala soo qayb gashaan kulankan aan ku taageersanahay dowladda iyo waxyaabaha ay qabato oo ay ugu horeyso ama ay qabatay oo ugu horeyso diidmada Jubbaland. walaalayaal, sidaad la socotiin, dowladda waxay u dirtay wafdi sare jubbooyinka gaar ahaan magaalada Kismaayo si loo joojiyo ama loo saxa howsha qaldan ee ka socota oo maamul sameynta ay wadato koox gaar ah. Arrintaas waxaa madaxa u ahaa ra-iisul wasaare Saacid Faarax Shirdoon. Ra-iisul wasaare Saacid waxaa soo wajahday laba waddo oo lagu yiri labadaan wadda mid dooro. Midda koowaad oo ah mid mugdi ah, qodxa badan, qabiilaysi ah, qurun ah, oo ku dhammaanaysa dagaal sokeeye. Midda labaad oo ah wadda nadiif ah, iftiin ah, doog dhinacyaha u yeelin, qurux badan, cagaaran, aad u macaan. Waddadaas oo ay faleen halgamayaashii Soomaaliyeed ee ay ka mid ahaayeen Axmed Gurey, Maxamed Cabdulla Xasan, Sheekh Xasan Barsane, SYL geesigii Muure, Xaawataako, iyo dadkalo halkaan kusoo koobi karin. Walaalayaal, Prime Ministerka Saacid wuxuu qaatay inuu raaca wadada wanaagsan ee iftiinaysa, wuxuuna mudan yahay inuu ka galay baal dahab ah taariikhda Soomaaliyeed ee hadda casriga ah. Barnaamijkan isaga ah mudda laga shaqeynayay, outcome-kana qofka hadalka uu yiraaho ma wanaagsana in lagu noqdo ama hebel baa hadlay loo hadlo. Waxaan soo dhaweynayaa anoo wakiilka ah magiciina ku hadlayo, keyga ku hadlayo. Runtii waxaan soo dhaweynaynaa sideedaba Soomaali waxay tiraahaa mijo waxaa loo laabaa madax. Dowlad baanu samaysanay, constitution baanu samaysanay, sharci baanu samaysanay, nidaam baanu samaysanay. Waxayna gaarsiisay inaan dhahno lix gobol ayaan dhisaynaa, gogosheedana bay dhawaan dhignay anaga hadda. Waxaan codsanayaa oo aan u jeedinayaa nimanka waxa u ahaa ay walaalaheen ah ee meesha la yiraahdo Jubbaland samaynaya inayan ku talax teginin dadka la walaalahooda oo la degan oo la qaybta ah. Waxaan isugu nimid inaan ka caraysanahay maamul goboleedka ee fowdada laga sameynayo Kismaayo. Maqaabiya hawsha tan oo hawsha dheer ka soo maray oo shacabka Soomaaliyeed ra'yigooda si mubaax inay u dhiibtaan ka soo shaqeeyay. Aad iyo aad ayay sharaf iyo qadar u mudan yihiin, laakiin Ilaah baa mahad iska la. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa ku faraxsanahay inaan idin imaado.
magaceyga waa doon badla burco iyo barbaro iyo hargeysoo barwaaqa tal boorama iyo owdal iyo buurihiisanaag beledka galgaduud iyo beled weyne iyo bakool buulo burta iyo jowhar iyo balcad iyo beerihii wacnaay banaadir gudihiisa iyo baarlamaanka sare bo'aala ka bilow iyo marka baalasheeda badan bilic qurxoonay qoryoolayda lagu bogsado badweynta kismaayo meeshuu nafluu u bago ilaa iyo beled xaawo ee diinsoor baxdii fadhiday awowgay kismaayo ku duugan yihiin oo ku koray laba guri waa ku leeyahay beero badan waa ku leeyahay walaalahay waa joogaan ilaahay waxaan ka tuulayaa madaxweynaha noo jooga weligiis inuu noolaado lankastan wali jeer jubooyinka wali ku socda jubooyinka lee mee kismaayo shaleed iyo lee mee dulun badana socda kule way dheega jirayhen way leera jiray bililiqidhiidi dukaangaa la bililiqaysad baabuuraa la bililiqaysaday burcad badeeda koytiya oo adduunka dhan han guurtiya dheegay laakiin haddana way dareerteehan burcad dhuleeda bilaawatay waxaan kaloo aan doonayaa inaan taageero buuxda oo kal iyo laab ah aanu isgarab istaagno dowladda soomaaliyeed oo madaxweyne uu ka yahay xasan sheekh maxamuud markaan waxaa waaye wax amad kismaqay ka socda waxaa waaye boqo xukunkii ma arkino reerkan ha la soo celiyo wax kale ulijeedadiis ma aha sharciyan xagga sharciga inaan ka fiirsho arrimaha ka socda kismaayo ee la leeyahay maamul baa loogu samaynayaa xagga dastuurka aanu ku heshiinay ma waafaqsan yihiin mise ma waafaqsanaan annaga sanadkii ugu dambeeyey oo dhan arrintan farahan kula jirnay marka wax na caawina ma aanan haysanin laakiin caawo waxaa inoo cad in dad badani ay garabkeennu ay taagan yihiin waxaan leeyahay war ka leexda ninka la yidhaah axmed madoobow ka leexo dowladda u tag shiqo waayi maysid wargaandiyow ka leexo dowladda u tag shiqo waayi maysid lixdan gobol soomaalinimo dad diidan ma degana dadkii iska lahaan jiray oo joogi jiray ama u dhashay ma ahan dad soomaalinimo oo diidan dadka noocaan go'aansaday hawshan ma u socon doontaa uma socon doonta way jawaabta mar haddaan u socon doonin uun ognahay waxaan ceeb ahaan ka raaci maayaane intay goori goor tahay caanadaa todobadooda la qabtaa si kastoo yaataba kulankan ay ka soo qayb galeen inta badan jaaliyadda soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Biritan isla markaana ay uga soo horjeedeen maamul sameynta Jubbaland ayaa wuxuu ku soo gabagaboobay jawi aad u heersareeya Maxamed Cabdi Cali wararka Royal TV London dood cilmiyeed looga hadlaya khatarta ka dhalan karta cudurka qaaxada ayaa maanta ka dhacday magaalada Muqdisho Maxamed Ibrahim Gaabo ayaa warkaan eegaya maanta ayaa waxaa gudaha magaalada Muqdisho lagu qabtay aqoonsi daarsi looga doodayo dhibaatada uu leeyahay cudurka qaaxada aqoonsi daarsigan ayaa waxaa ka soo qayb galay takhaatiir aqoonyahanno iyo weliba mas-uuliyiin badan oo ka kala socday xarumaha lagu dabiibo cudurka qaaxada ee ku kala yaala gobollada dalka iyo weliba gudaha magaalada Muqdisho aqoonsi daarsigan ayaa intiisa badan looga doodayay cudurka MDR multiple drug resistance oo ah dadka iyagu kalweysho daawada lagu qoro cudurka qaaxada ayadoona takhaatiirtii iyo mas-uuliyiintii ka socday xarumaha kala duwan ee lagu daweeyo cudurkaasi qaaxada ay sheegeen in daawo ay u heleen cudurka MDR goran waxaa kulankaasi ka hadlay Dr. Maxamed Xuseen Xalane isagoona sharaxaad kooban ka bixiyey cudurka MDR inuu diyaar u yahay inuu la dagaalamo sidii loo ciribtiri lahaa dadkaas afkeysku yeeshay cudurka qaaxada ama daawooyinkaas isla markaasna loo heli lahaa daawooyinkii lagu daaweyn lahaa dadkaas macnaha afkeysku yeeshay cudurka TB-da sidoo kale waxaa isna kulankaasi ka hadlay Muxuddiin Cabdulle Nuur oo isagu ah madaxa xarunta lagu dabiibo qaaxada ee Manhal nasiib wanaag dadaal uu sameeyay mashruuca hakinta qaaxada ama national NTB waxaa hadda rajo weyn laga qabaa in bisha nagu soo aadan ee lixaad ama juun loo helo dadka u yeesha daawada adkaysimo taasoo dhib weyn naga heystay sentarraduna maaragtay ay dhib ku qabeen sababtu waxaa waaye qof aad la soo tacaashayo ama sagaal bilood soo daaweynaysa
أما سديد بلو سود داوينيس أما لح بلو سود داوينيس أو هادنا بيش أقدم بيسن نقضي فيلر أما مرهستن نقضي دبي هاد إسلام مركزنا ما لا دوجد بيسو أنا ذهين كيف قبل دي مناسبة ده يا وحى كهد لي عدنان عمر نور يسقو مذحكا حرمت الله قد بيبو عذرك قاحدا يعني أنتي كان طبعا أيضا قير الله سيندي لهاي جينيك سبيرتي واحد وعدت كريسيستنس يقو النقطة داوية أو ريسيستنس يقو النقطة ونجع عاوية ريسيستنس يقو قف مركو النقطة واحد وداوى ولا مسين كرو إلا ما رتبيت اللغة سامية أما اللغة سامية إن كالجر لغة سامية سبتم كالجر لغة سامية إن كالجر كاس اللغة سو أجدا كالجر كاس مركي اللغة سو أجدا كدي بوا واحد لسامية إن داوية دي مركز يوتيوب الكوها بون أو مركز أبديتين لسامية إنك سو أدرتن داوية إن بدل مدة بدل السوشيال غين زدت كي أبديتين يكون نقدين أما يكون نقطة ريسيستنس إذا ريفامبزينك دتك استعماله ريفامبزينك كان عادي والدبرجون ت وحوى بدي أيجا إكزكتلي عقا وحوى سيوتيبل كم أهان أقول شو دارسي كان يكوس هذا يحل مالتي شرع دلو دبل دقي مالنتا عثمان كدوم كمحمد إبراهيم جابو تفيق عالمي كرويال مقدش ciidamada booliska magaalada Gaalkacyo ayaa maanta howlgal ay ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo ka bixiyay faahfaahin ku saabsan howlgaladaasi wariyahayaga Liiban Qaran ayaa warkaasi noo soo diray ciidamada birmadka booliska Puntland ayaa howlgal ka waday dhawaarahan magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug howlgaladan ay ku soo qabanayeen dadka ayagu khalkhal gelinaya amaanka gobolka Mudug iyadoo ciidamada aad ka u faraha badan ee ku sugan deegaamada kala duwan iyo waliba xaafadaha magaalada Gaalkacyo ay howlgaladaasi ka sameeyeen goobo kala duwan oo howlgaladaasi ay ku soo qabqabteen dad aad u fara badan hadaba taliyaha ciidamada birmadka booliska gobolka Mudug dame إلياس إسحاق بحمود أيا صحافة وقور بحيي هاوغا الذي أي كوذي المقالة قال قعيو حرونتو قبل كبذوك هذا الذي شينا وحاكا مدها أمني هداو حيوه وديسين أمني قبلكو واسوغاني هاي مقالة أمني قيد واسوغان تهي كعان تهنكو هاينا وان ناسكو هلين كرا دادك شعبكا إيا دلن يرادا يهو يو يوكو إيا أروفا إيا أرطيو قدو أنا لشقيا همين يا مال مقالة الله حكا لغم مرانو خشقيا وشبهنتو يا بارتاونا وحاكو عصري دادك قاديد كوتا markay ku yimaada checkpoint yaalo oo calaamadii arkaan ama laamiga uu arkaa ciidankii baaraya qofka wadaha gaariga ah dad badan oo xajira oo exhibit galaya waxa ka cusan yahay tartiib checkpointka istaagaan waajibka laga leeyahay ay maraan ciidaha tii dulle kuma hal ciidanka gaariga freeze ka qaadanayso waa la baaraya gaariga ka soo dego waxa saaran dhulka uu soo dego waa la baaraya gaariga gulihiisa busikaalisa kuraastiisa iyo waxa saaran kadib uu ku xaysanaya لكن ما كنت بنت كوي ما سوى حيمة يقعية أسكري إنه دا إسرائيل يو وحي ما رأيين ماش عس مشكلة حكيمة له تصدر ولين تعطاسنا يجنا وكلب بنية أمن أنك شقينه ما أهنو أم ده كم شقينه شعب كلام ما دبعتينه أنا يا شعب يوكل كارنا أنا يا أسكول يا مكة هون ما إنه حرمة تكسر يوم ما إنه ترتيب أمس الله ما أنت أرضوا يوم رسول أرضوا يا إذا يدك شعب أنا إنه التلية وأنا هو حاسب يسين حول قلوه أن كؤادن وعد كسوق قبطين ضد بدن وخمرة كجنا عسري يكو بدن وصدا كله قاب بدن عدو قشين أديك أبني السوقية أن لو أنا هن أهمية عدودين ما تشر أن ضد كسوق قبطين سوقتين كني أبني نو أن أنت أسوا شقينا حوانا قبينا مقادرات خمرة يا حشدة ولما خمرة ماشي أكتر ما دنوانا أنا يودون في سومنا لو بريء بدنو عن قلاي بعجيت بدنو سوق وانا يجاي بدنو خمرة لوس قوي هران بعجيرة شرع على مريا قف كخمرة دام سوق وانا أصيغ يا خمرة استيش قال كنا كدي من محكمة واحد حبس حالين بنوتشرة محكمة ده اللي ينسي كيس كيسي تلاعب على قالا هذا ما تلس كعيد ما ذا بيرمت كبوليس ك بوتلر هم قالوا ده لا يمكن هذا جرك هي كسمينا يين أنا دتك كسوق مغبتين ayaa warbixinaha kala duwan oo ay ka bixinayaan waxa ay ku aadan tahay ayadoo wali ay howlgalada ka wadaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug Liban Abdullahi Farax Liban Qaran TV ga caalamiga ee Royal magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug inta la ogyahay 8 ruux ayaa ku geeriyootay kadib markii roob mahiigaan ay ka daeen degmada Balanbal ee gobolka Galgaduud wariyahayaga gobolkaasi Galgaduud Yuusuf Xareed ayaa warkaani faahfaahinaya
xilli gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya ay ka bilowdeen roobabkii gu'a kuwaas oo weliba fatahaada ka sameeyey gobollada dhexe ee dalka ayaa waxay khasaare isugu jira burbur hantiyadeed iyo dhimasho dadeed u geysteen dadka ku nool deegaanada gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya 24kii saac ee la soo dhaafay ayaa waxaa ku dhintay ilaa 8 qof degmada Balanbal ee xarunta gobolka Galgaduud iyadoo roobkaasina ay ka dhasheen cudurro kuwaas oo dhibaatooyin ay kala kulmeen dadka degmada Balanbal ee gobolka Galgaduud 8 qof ayaa waxaa la sheegay inay u geeriyoodeen cudurro kala duwan kuwaas oo ka dhashay roobka isla markaana ilaa iyo iminka aysan jirin cid wax u qabatay Hereere Xasan Barre gudoomiyaha degmada Balanbal ee gobolka Galgaduud ayaa telefishinka caalamiga Royal u xaqiijiyay dhimashada 8 qof oo ay ku timid cudurro haleelay oo ugu baaqay cid kasta oo ka qayb qaadan karta sidii dadkan loo badbaadin lahaa in badan oo ka mid ah gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka da'ay roobab mahiigaan ah kuwaas oo sababay cudurro ay ka mid yihiin shuban biyoodka, kaneeco iyo weliba cudurro kale oo fara badan waxaana dadka ku nool degmada Balanbal ee gobolka Galgaduud ay dhammaantood ugu baaqeen cid kasta oo ka qayb qaadan karta badbaadinta dadkan in gargaar degdeg ah la soo gaaro iyagoo hay'adaha samafalka ugu baaqay in ay iyaguna ka qayb qaataan gargaarka dadkan loo fidinayo si kastaba ha ahaatee ma aha markii ugu horeysay oo qasaare intan la eeg uu geysto roobka kol hore ayay ahayd markii dhimashada hal qof iyo weliba burbur hantiyadeed uu ka dhacay degmada Cabud Waaqe ee gobolka Galgaduud waxayna dhammaantood dadkan wax ka sugayaan hay'adaha gargaarka iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya ay iminka iyadu gacanta ku haysa gobollada dhexe qaybo ka mid ah Yusuf Cabdishire, telefishinka caalamiga ah Royal, magaalada Cabud Waaq. Maamulka isboortiga ee gobolka Banaadir ayaa ka hadlay tartamada degmooyinka gobolka iyo sida ay u dhacayaan. Nasrkiin Xaashi Nuure ayaa warkani faahfaahinaysa. Shir jaraa'id oo xafiiskiisa ku qabtay maanta gudoomiyaha isboortiga maamulka gobolka Banaadir Abuukar Hiraawo Bakar ayaa waxa uu kaga hadlay ciyaaraha kubadda kolayga degmooyinka gobolka Banaadir oo si xiisa looga socda gudaha magaalada Muqdisho xilligan la isla soo gaaray semifinaalahooda gudoomiyuhu waxa uu ka dhawaajiyay degmooyinkii u soo gudbay wareegga semifinaalaha iyo sidoo kale kuwii ka harayba waxaan rabaa inaan guud ahaan idin siiyo iyadoo maarkino kooban runtii ciyaarihii wajigooda hore way soo gabagabeen wajiga labaad waxaan rabnaa inay bilaabato laba bir ka bacdi walow aan garoonka ku hayno inaan toosino runahaanti luujino waxa la iskugu tagaana waa luujino marka hore waxaa la iskugu tagi jiray degmooyinka haddana waxaa soo baxay lix degmo oo kala ah maarkino oo ah maarkino lix degmo oo markaas final soo gudubta gudoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir waxa kale uu shirkiisa jaraa'id maanta kaga hadlay ciyaaraha kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir oo si aad ah looga sugayo gudaha magaalada Muqdisho xilliga ay ka furmayaan iyo sidoo kale degmooyinka xilligan sida aadka isugu diyaariyay run ahaantii waxaan jecelnahay ilaa iyo bisha soo socota 15-keeda hadduu ilaa yiraahdo waana qaban doonaa kubadda cagta wallaahi haddii uu dhamaado arrinka oo ah maarkino la dhameeyo dhismaha waxaa ka dhiman waxyaabo badan waxaa ku jiro waxyaabaha ka dhiman in la sameeyo maaragtay meesha lagu ordo iyo in la sameeyo shabaq gadaashiisa oo ciid eg soo gasho garoonka oo aan la ogolayn inay ciid gasho marka iyo in la dhiso VIP-di iyo in la dhiso maarkino meelay kale oo maarkino u baahnaa dhismaha hadalkan maamulka isboortiga gobolka Banaadir uu sheegay ayaa wuxuu imaanayaa xilli saad ah ay u socdaan diyaar garowga degmooyinka gobolka Banaadir ay isugu diyaarinayaan guud ahaan tartamada ku soo foodlay iyo sidoo kale kuwii xilligan ay ka qayb galayaan Nasrkiin Xaashi Nuure Royal TV Muqdisho shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyay war dhawaan ka soo yeeray dowladda Britain wariyaha ayaga Foos Cabdullaahi ayaa warkaani faahfaahinaysa dhawaan ayay ahayd markii dowladda Ingiriiska ay uga digtay dadkeeda muwaadiniinta oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho taas oo ahayd in ay ka foojignaadaan khatar ku soo foolay caasimada Muqdisho oo ah qaraxyo xoogan sida ay sheegtay in lala beegsan doono meelaha muhiimka ah dadweynaha ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho aan wax ka weydiinay ayaa fikirkooda ka bixiyay sida ay u arkaan arintaas horta cilmi qeybka Ilaahay baa iskale cidkan la weydiinayo ma jirto Ingiriisku hadduu wax ogaanayo tarimada iyo hoosmada dhulka hoostiisa marayay ayay ogaan lahaayeen in wax ku soo socdo marka si taasi ma dhacayso insha allahu tacaala qaar ka dhici maayo Soomaaliya xamar nabadna weeye xamar waxaa la yidhaahdaa Cali Saciid Cali waxaan u arkaa waxa Ingiriisku sheegay inay saxay wax jiran xamar nabad baa ka jirta qaraxyadana waa ka dhammaadeen
وأنا واحد سيما سؤال سيما واحد سؤال شيء طبعاً إن كان له أنا حيدا إنجليز وشعري أنا كل أنا أصلاً مواد لا أحكم بعنوها يستر بسم الله الرحمن الرحيم ما يعي ولا يسمع شعب مجال المقشط كتير مع مغلي اللي يري مجال المقشط رح يأي قصص صعبة هتعدي تري وعم ملاين يا ما يجينا مقالون كده قصص صعبة أنا يجي نفلي بس زرع يقولوا دين كريس يا سيد تري عن مغلي بركلم دري مقدشة لا بضبع حد ها اسمع دوي بسم الله الرحمن الرحيم ما قاعد حسن عبد إبراهيم اللي يراها تدوينها مجال المقدشة ده جنب كم ذهب arintii maalintii dhaweyd dawladda ingiriiska ay lahayd xamar ha laga araro arintaas waxaan u aragnaa maaragta arimo siyaasadeed oo si kale too bedelay inta ay sheegtay in Soomaali tarahya ay ku soo socdaan waa la qaba waxaan u wada qabaa badkar caam dhexdeediyaan Soomaali dhexdeeda badkar dhexdeediyaan habeen ma laan oo ugu dhaca waxaan leeyahay maadaama ay sheegtay noo sheegtay noo dhigtay waxaan leeyahay waa ugu mahadcelinaynaa leh dawladda ingiriiska waa dawlad weyn waa dhihi kartaa qaraxaas soo socdo qaraxaasna waxa waaye hadda annaga ka dawlad ahaan iyo ka amni ahaan iyo ka ciidan ahaan annaga oolba ciidankeenu waxay iskaga jireen waa ciidan 42 saaxiib ku jira marka laba mid marka waxaa dhici karto ama ayaga إن أو سقر دن أي كوكارتي وربحن مكرت عالم كلنا وحيا بقى قطرت أه وكل عن دولة ده أني نجوا وين وكل عن لكن أنا جا واحد إنه جدرو أما الجدول كا أما أيضا كان أي كفا غيان أما قرا حتى أنا جا نقصص عضو أو أن أقول هاي أو كنت على جلسنا هاي ما جرت أرنتان أيادن كيسي وحكا هذلي أجاسمي هراء النبض سكتة oo xilka iskaga tagay mudane fiqi ayaa sheegay in ay iska ilaaliyaan dadka Soomaaliyeed in ay iska ilaaliyaan dadka Soomaaliyeed qatarta ku soo foole lama oga hadalka ka soo yeeray dawladda Ingiriiska in ay wax kaga qaban doonto guud ahaan dalka Soomaaliya Foos Cabdullaahi Nuur Royal TV Muqdisho jaliyada Soomaalida ee koonfur galbeed Soomaaliya ayaa maanta kulan ku qaadatay magaalada Jidda ee dalka Saudi Arabia wariyahayaga mahad abduqadir ayaa warkani faahfaahinaya xaflad si heer sare loo soo agaasimay ayaa habeenkii xalay ahaa ka dhacday magaalada Tanjida isla markaana loogu gan lahaa in xilal cusub loogu magacaabo maamulka jaaliyada koonfur galbeed ee Soomaaliya xilalkaasi oo kala ahaa gudoomiye ku xigeenka koobaad ee maamulka jaaliyada koonfur galbeed ee Soomaaliya loona magacaabay Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Rashiid iyo sidoo kale gudoomiyaha haweenka jaaliyada koonfur galbeed ee Soomaaliya ee Jidda loona magacaabay Marwo Hindo Ibrahim Gambar iyo ku xigeenkeena oo idna loo magacaabay Nuurta Ciise Axmed gudoomiyaha maamulka jaaliyada koonfur galbeed ee Soomaaliya Injineer Cali Axmed Day Abikar oo ku dhawaaqay xilalkaasi ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa inay noqoto jaaliyad Soomaaliyeed oo ay meelaha kale ay nagu soo daysanaan waan dirigadeedana waa wadnaa sida idin muuqata inta hadda caawa meeshaan timid maahan beel koonfur galbeed keliya maahan beelaha Soomaaliyeed badankood ayaa meesha caawaati ka muuqda oona ka hadli doono oona ka soo qaybgelay munaasabadan aan ugu horreysiiyo gudiyadii jaaliyada maamulka sare kamid ahaan doono caawa waxaan ugu horreysiinayaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad jaaliyada koonfur galbeed boqortooyada Sacuudi Arabiya iyo magaalada Jidda Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Rashiid oo idin muuqda Cabdiraxmaan diyaar na u ah in uu jaaliyada si cadaalad ah wax ugu qabto diyaar na u ah in ummadaas gobolada iska soo jeeda la isku soo jeejiido oo igala shaqeeyo gala mideeyo wax yaro meel nigo sida aan ku ballannay haddii ilaahay yidhaahdo waan islaan idiin sheegay jaaliyaddu maahan jaaliyad xisbi siyaasadeed taageeraysa ma ahan cid gaar ah oo ay mataqaanaa ay taageeraysa ma jirto jaaliyaddu waxay taabacsan tahay xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dowladda dhexe ah
أي تاجر ناس قدوميها أوركا هواكا سوماليا كارهان كونفرجر بيت جالي ديدا وقطوي سوبريريا وعنو دورني وعن إصلاح لي هندي وإبراهيم جمال هنديو سيدا أتقاني وقف ما قاعدين كله وقطوي سوبريريا بتبضن ده مارت دقيقة وهي عام قطع هي اسكو سوجيجيتكا إيو برالجين تقول شدا أي ما كم ما بحري إنه كم بحري فأنا إبرشوا ناس بقى دومي أول كهويك جالي ده كفر كمبيت هنديو ماشا كم مغنا في نوستي شنطة على موت نور تعيسة gudoomiye ku xigeenka jaaliyadda koonfur galbeed ee Soomaaliya gaar ahaan gobolada koonfureed sidoo kale gudoomiye ku xigeenka jaaliyadda koonfur galbeed ee Soomaaliya oo isna ka hadlay xaflada ayaa waxa uu tilmaamay sida uu arko xilka loo dhiibay waxa uuna baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya gobolka Shabeelaha Hoose ee madaxweynaha ee wasaaraha ee gudoomiye baarlamaanka waxa uu codsanayaa in aniga ee maamulkeena gobolka Shabeelaha Hoose aan fargelin lagu sameeyo hadaan nahay jaaliyadda degta koonfur galbeed koonfur galbeed jaaliyadda leh qoomiyad kale ma degta waxaa dega degan marifle beesha jimaal shiikhaan aan la dega gaal jacal aan la dega heer markaan la dega duruqle yani dad badan aan dega maamulkooda ayaga mas-uulka ah ayaga u madax banaan dhammaan dadkii ka soo qayb galay xafladda oo isugu jiray culimaadiin aqoonyahanno siyaasiyiin ganacsato malaaqyo hooyooyin iyo dhalinyaro ayaa waxa ay tacsi tiiraayale u direen allah u naxariiste xasan maxamed nuur shaati guduud oo dhawaan ku geeriyooday dalkaasi jarmalka waxayna eebo ugu bariyeen in jannadii firdowseed uu ka waraabiyo eheladii uu ka tagayna sabar iimaan ka siiyo dadkan ka soo qayb galay xafladda ayaa waxa sidoo kale si buuxda ugu soo horjeesteen arrinta maamulsameynta jubooyinka waxayna tilmaameen in biyo kama dhibcaan ay tahay arrintaasi jubooyinkana ay ka mid yihiin gobollada koonfur galbeed ee soomaaliya ku dhawaaqistan uu sameeyey maamulka jaaliyadda koonfur galbeed ee soomaaliya ayaa waxay ka mid noqonaysaa maamulada cusub ee kusoo kordhaya dalka soomaaliya iyadoona arrintani ay tahay warrintan ay kusoo beegmayso xilli uu dalka ka socdo ku dhawaaqis maamulo cusub mahad cabdulqaadir cumar royal tv magaalada jidda waa tahay guud ahaan warka Royal TV oo aad kala socoteen xaruntayaga magaalada Muqdisho anigoo leh Cismaan Maxamuud naadin aqrinayay inta ayaan ku soo gabagabeynayaa sida iyo nabadgelyo